marka ujeedka maanta kulanku noocaas ah anuguna waan joogay oo ka wasiir ahaan marka runtii si fiican ayaanu arintaas isku afkarannay informationku waxa weeyaan xogta amniga laga hadlayaa waad arkaysaa oo al-shabaab baa gudaha soo galay ayaga bay u galeen annaga bayna marayaan marka ciidan ahaana in la midoobo cudur ahaan loo midoobo sidii la kala oo dagaalami lahaa xoogahana la islaafsado hadba meeshay ku sugan yihiin iyo meesha wax ka imaanayaan marka ugu horeysa ujeedkaad u gaarteen degmada ceel barde maxay tahay bismi illaahi raxmaan raxiim aad bay u mahadceliyeen shabelle t v xiriirkaad nala soo xiriireen waxaan sidaad warbixinta horeba ugu sheegtay warkaa degmada ceel barde u gaarnay jirta xaaladda abaareed ka jirta degmooyinka bakool gaar ahaan meelihii ay ka dhaceen dagaalada sida yeed iyo aato iyo waaqsheen arrimahaas ayaan u tagnay dabcan waana ku jirnaa habeenkii saddexaad waa tahay ma booqateen ma indha indheedeen deegaanada si gaara ee dagaaladu ay uga dhaceen walaal saad ula socotaba waxaa ka dhacay labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaal aan runtii horey loo arkin oo khawaarijiintu ay kusoo qaadeen deegaanada aato iyo yeed iyo halkaasoo ay runtii ayaguna khasaaro badan kusoo gaaray khasaaro badan ay u geysteen dadka meeshaa joogay waana kasii gudbeen oo waxay gudbeen dowlad deegaanka soomaalida oo ilaa haddaba ay ku jiraan marka meelahaasi runtii waxaan sugaynay sidii meeshii loo gaarsiin lahaa sahay daawo iyo raashin intuna maanta ayna soo gaareen diyaaradihii insha allahu beri subaxii baa la aadi doonaa la booqan doonaa laakiin xog ahaan waa ka warhayna waxaad sheegtay in dhowaan gargaar la gaarsiin doono deegaanadaas nooca gargaarka la gaarsiin doona maxay kaliyin maxay isugu jiraan horta waxaad ogtahay nawaaxiga aan ka hadlayno waa deegaanka degmada ceel barde waa meesha keliya garoonka leh ee laga gaarsiin karo degmooyinka kale sida aati iyo yeed waxaad aan rajaynayna inay yimaadaan ama yimidna de kuma filo wax diyaaraday keenisa weye marka wax uun dhiig joojin oo daawooyin iyo raashin runtii aanaad u badneyn weye waa tahay qorshaha mid kugu jirtaa inaad booqataan deegaanada ka tirsan gobolka bakool sida aati yeed iyo deegaanada kale sida washaaqo oo dhibaatooyin badan ay ka jiraan oo dad badan ay kasoo barakaceen deegaanadaas inaad booqataan midin kugu jirtaa oo aad gargaarka aad dadkaas aad gaarsiisaan dabcan walaal markaan ceel barde joogno nafteeda lagu barakacay waaay saamaysay gobol kasta oo soomaaliyeed ilaahay inaan ka baryeeno sida gacanweyne uu ummadda soomaaliyeed u gargaaro haddana ujeedadaan usoconay waxay ahayd sidii loo gaari lahaa meelaha ay dagaalada ka dhaceen sida aati imeel iyo shaaqo marka insha allahu berita ayay bilaabanaysaa waana la tegi doonaa waana la gaarsiin doonaa wixii soo hela maantay waxaa kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka oo wafdiga qayb ka ahaa iyo sidoo kale taliyaha ciidamada liu bolis ee dowlad deegaanka wafdigaasi intaa ka og tahay maxay ka wada hadleen taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale taliyaha ciidamada liu bolis walaal dabcan dee mar haddii dagaal uu dhacay haddaan dib ku xasuusiyo gobolka bakool gaar ahaan degmooyinka ceel barde iyo yeed iyo aato intuba amison ma joogto ciidamada s n a waxaa caawinayay oo la degan waa ciidamada liu boliska marka mar haddii dagaalkii uu saameeyey labada dhinacba awelo soomaaliya aan ahayn haddana uu u gudbay dhinacii kale ee dowlad deegaanka soomaalida waxaa lagu khasbanaaday in laska kaashado cadowga in laska kaashado oo keliya ciidan iyo hub ma ahane information in laisdaafsado lana wada shaqeeyo marka ujeedka maanta kulanku noocaas ah aniguna waan joogay oo ka wasiir ahaan marka runtii si fiican ayaanu arrintaas isugu afkarannay waxaad sheegtay in information aad isdhaafsanaysaan informationkaasi muxuu yahay adaa faahfaahin kasii bixiso informationku waxa weeyaan xogta amniga laga hadlayaa waad arkaysaa oo al-shabaab baa gudaha soo galay ayaga bay u galeen annaga bayna marayaan marka ciidan ahaana in la midoobo cudur ahaan loo midoobo sidii la kala oo dagaalami lahaa xoogahana la islaafsado hadba meeshay ku sugan yihiin iyo meesha wax ka imaanayaan inaad garanaysa al-shabaab waa dad arxalabayaala weeye haddana qaabkay ku socdaan waa qaab lagu cusub tiro intaa leeg oo badan oo hub wadata in maanta ay inta soomaaliya kasoo duulaan ay u gudbaan gobolka soomaalida kaasoo marka horeba ahaa kii annagu aan ka heli jiray macaawinaadda iyo inay shaaba naga difaacaan marka waa lagu khasbanyahay marka ciidan ahaan xog ahaan iyo wada shaqeyn intaba in laga wada hadlo gobolka bakool waxaa jira deegaano fara badan oo go-doonsan oo al-shabaab ay go-doomiyeen
دیگر از قرشامی که گوچر تا ایناد بوقتان و دام حب نبودن از گوچران وفدگی نو وزیری حلبانو یا سرکیل عیدن ایهین ایناد وفدگی نگرتن دیگر از سی این قرشامش عضو تکتن عضو کد بیسان. وقت ودن کو طبعا حالا بگن بگوچر بگن کن حکم دان حدود ده موی هنگ کوشی نو حدا عن حدود سومالی ثوبیا بقول ده و بلاری های و دور دگمو سدا دمت حضور نیوات یتیگلو یو رب رو حق فلا یه یو آتو یو علف به هذلا آنکله هی و من هم پس ورنه هی ویش تاین و آشغال بودنی دوبار کوش کنم بدو مقاله مقاله گفته سمت چیتو لکن هد آنها یا کوش آنها دیش آفانی و کوچی هی بگال که بدون آنکه دعایت سدا آتی یو علف دی مرکان سعی کنم هد نام کوش اسنا لکن مقال باور مقالی پنک باین حدود جوکی ودن بین وزیر کوسو قبل قبلی یا دکمه دا علبرد و حکمیت قبل کبکال دکمه دا سیدت بدن کوسو برکعی و لفتگی دا کامم کویاله ما باقتن کامم کاسی عضو کورگشان این حالات دا برکعیش هل کاسی کنول ولی لوحان کو حسیس نیا مرکان کلیه داویو داشتن آب دنیا بر او نامه پیال خدا عین وحی کس دگیان ایه کران کدکمه دا علبرد معنى يقول ما هني عيب التباهنين عيب الدواء مجاله هم تين نفديت بعيد وين الثلاثة ومجاله تبغى كسوق حين وكسوق ركعين حتى تقال كي تبدأ عي دول ديان كسمالو تدخل كسوق حين حاجة إن دبوي كده نكون شوي أو حدنا وشاف كي يقول إن كسوق حين مركا مجاله مال كسوق كتكتو يدنا عليه ده هو كلام وقولتي وضد دبات نسن وصوب ركعين marka waan qaan runtu waan tagnay waan codsanay in la soo gaaro waxaan rajaynaynaa de dabcan ilaahay gacan sa lagu dhigi karaa diyaarad wax ka dhacay ma ilaaha laakiin arinta baaqan si deenay hay'adaha caalamiga ah yurada dhacana waan ka codsanay oo insha Allah barito diyaaradii waxa samaynaynaa ma oo ku jeen aan badal laakiin ma filna badan ka yiraan afku baa ku faqay aad baad u maasantaa hukoomad cin liya madan wasiir kaasi wuxuu ahaa وزير كشقادي أريمه بلشدة حكومة الصومالية عبد الوهاب وقاس حسين وقاس خليف وقد كان نقول رميي وحكو رميي ديغانا اي بوقدين وكتر سنة قبل كبكول سيا يقول قلان حالة نولد يمد أمان اي قبل كبكول واي قدو ميين الشباب مدينة وزير ما سنة أدقى مدينة كفرحي إيه الكاقة أصحابت هذا يقرابة دادا ولسو ديك أبكى الدهب شيل سياد سفودو اللعاقو قدرتو مركا أدلسو دكتو أبليكيشن كدهب شيل إياد لعاقها ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحتا تشيري وغور ريا إياد لعاق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديهاجة مالية ديد